berrihadii uu eebeyd ma waxaa la filayaa in ay rasmi ahaan xilka ula kala wareegaan madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha la doortay Muuse Xuseen Cabdi Muuse Biixi oo xafladdaasna lagu qabto xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland. Qabanqaabadii ayaa socota, waxaa halkaasi ku sugan wariyahayaga Maxamed Cabdi Ilig oo aan weydiiyey Maxamed ilaa maanta halkaasaad amuura ka waday waxaad u kuurgelisay qabanqaabadu sida ay u socoto, maxaa war ho aad naga siin kartaa? Ducaale, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Munaasibadda diyaargarowga labada madaxweyne ee Soomaaliland, madaxweynaha talada dalka kasii degaya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ka dhici doontaa abaara sagaalka subaxnimo ee maalinta berita ah xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland, iyadoo munaasibaddaasina noqon doonta midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee inta badan ay iskugu yimaadaan saddex madaxweyne oo talada dalka Soomaaliland la kala wareegay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ku wareejiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2010-kii iyo sidoo kalena madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo berita ku wareejin doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dalka sii hogaamin doona shanta sannadood soo socda, islamarkaasina ay tahay markii ugu horreysay saddex madaxweyne ay Soomaaliland talada dalka isku wareejiyaan oo isla soo gaaraan. Marka munaasibaddu waxay ka dhici doontaa xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland maalinta berita, haddii allah uu dirilaado waxaa la filaya inay ka qayb galaan ilaa 1500 oo qof oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah, wufuud caalamiya, wufuud heer gobola, warbaahinta caalamiga ah, iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee asxaabta qaranka sida la filayo inay ka qayb galaan mas-uuliyiintaasina. Marka munaasibaddu ilaa haatan sida aanu ka helayno wararka rasmiga ah aanu ka helayno guddida qabanqaabada munaasibadda waxa ay noo sheegayaan inay u socoto si habsami ah oo wanaagsan ilaa iyo haatan. Ducaale, sidoo kalena wufuudda munaasibadda ka qayb galaysa waxaa ka mid ah safiirro kala duwan oo ka kala socda beesha caalamka sida wadamada Ingiriiska, Denmark, Sweden iyo safiirro kale oo iyaguna ka socda midowga Yurub. Sidoo kalena waxaa ka mid ah safiirro ka kala socda wadamada Itoobiya, Masar iyo wadamada Jaarka. Waxaa iman doona iyaguna oo ka qayb qaadan doona munaasibaddani wafdi ka socda waddanka Jabuuti oo lagu qiyaasay ilaa iyo 15 xubnood oo rasmi ah oo ay hogaamin doonaan wasiiro sida la ii sheegayna wasaaradda arrimaha dibadda aanu ka helayno oo ah qaabilsan iyadoo baratikoolka soo dhaweynta mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaya munaasibadda ee ka imaraya wadamada caalamka, inay 15 xubnood oo uu hogaamin doono wasiirka cadaaladdu sida la ii sheegay uu ka mid yahay waddanka Jabuuti mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan iyo la taliyayaal xafiisyada kala duwan ee dalkaasi ah. Sidoo kale ilaa iyo 5 safiir oo ka kala socda waddanka Itoobiya ayaa iyaguna ka mid ah munaasibadda mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa oo kala duwan, iyadoo safiiradaasina kasoo kala shaqeeyeen wadamo kala duwan iyo qaar ka mid ah isla wasiirro hore oo ka tirsan xukuumadda dalka Itoobiya oo hore uga tirsanaa jiray, haatanna iminka ah safiiro iyo saraakiil kale oo dowladda Itoobiya ka tirsan, iyadoo oo wadamada Itoobiya iyo Jabuuti ay Soomaaliland la leedahay xiriir gaara. Sidoo kalena waddanka Kenya waxaa ka socon doona xildhibaane ka tirsan baarlamaanka waddanka Masar, waxaa la ii sheegay inuu ka socdo safiir ku-xigeen ka tirsan safiir ku-xigeenka waddanka Masar oo u fadhiya dalka Jabuuti oo isaguna ka mid yahay saraakiisha ka qaybgalaysa waddanka Czech Republic iyo wadamada kale ee Uganda. Sidoo kalena waddanka Imaaraadka Carabta, urur goboleedka IGAD oo soo diraysa la ii sheegay ilaa iyo 4 xubnood oo saraakiil sarsare ah qaramada midoobay iyo mas-uuliyiin kala duwan. Marka waxaa la filayaa in munaasibadda 1500 qof ee ka qayb galaya ay ka mid noqdaan saraakiishaasi kala duwan ee ka kala socda beesha caalamka oo intooda badan ah safiirada u fadhiya wadamadooda dalalka dibadda Soomaalilandna si gaar ah u dareeya. Marka ilaa iyo haatan dadkaas la filayaa inay ka qayb galaan munaasibadda. Sidoo kalena waxaa joogi doona madaxweyne Siilaanyo oo xilka wareejinaya, madaxweyne Riyaale oo hore wareejiyey, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu haatan talada dalka la wareegaya. Ma la og yahay cidda ka soo qayb galaysa xisaabta mucaaridka ee Soomaaliland ama labadii xisbi ee uu ka helay xisbigan kulmiye doorashadii iyagu inay ka soo qayb galiyaan iyo in kale cidi ma kuu sheegtay oo ma ka war doontay? Dhinaca mucaaradka, saraakiisha mucaaradka oo ilaa haatan xisbiga Wadani oo kale uu sheegay inaan la soo casuumin, balse waxaa la filayaa haddana inaanu xisbiga Wadani oo ahaa xisbigii ay filtanka adag wada galeen xisbiga talada dalka iyo kulmiye sida xoogaana ay isku hayeen dhinaca doorashada inaanu ka qayb gelin. Sidoo kalena xisbiga mucaaradka oo cid
إن أي مناسبة داسي كقريب جلان ولو قال لهودين برسالة في ليه إني مناسبة دوي من دوره كدوبيها حسب يوم عارض كم ودي جنر فيصل على ورابه ويسقوا عقب عليه دور الشدة يسيد وكلام سناكيشة كل دوان حسب قاسي ود يضو إلا إيها تنانا دينا عم عارض كور رسمية تلفيشن كون كيبل تي في كاين إني سير رسمية وقريب جري دوران برسالة نسكو دي دورنا ورركي يقدم بي إنا ندي سو قد بينا محمد واحد وقتهي إن رسمية هان بريتو أي كقردان تهي مدحوين السيلايو إيو حكومة ديسا مو سيرديسي شقدي لو دورتي أما لو إقمدي مدحوينها عصب وحلا قفليا إنو لي ما دو سير عصب عدي دونان بها النغديني وحورا مكاهيسا قورتا وصو ساريو اللي انتركو وسير الآن مجوه كره إيه موسى وصو بندقة يو وسيرديس عصب golaha wasiirada ee la filayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabo ayaa markii Barito la talada dalka la wareego wuxuu magacaabi doonaa sida inta badan sunnuhu ahaa ee siiraayba hore u soo sameeyay maalinta ku xigta golaha wasiiradiisa oo la filayay inay ka koobnaadaan ilaa iyo haatan xogogaha dhukeeri noo cable tv ee ila kala duwan oo xogogaala ilaa iyo 22 wasiir oo buuxa oo ay isku soo ururin doona wasaaradaha kala duwan ee wadanka sidoo kale ilaa 6-8 wasiir ku xigeen oo noqon doona wasiir ku xigeenada kala duwan ee ay yeelan doonto xukuumadda Soomaaliland marka waxaa la filayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ee talada dalka ka sii degaysa oo noqon oo ahayd tiradeeda golaha wasiiradu ilaa 70 wasiir inay ka yaraan doonto ilaa 100% ama 100% ee percentage tirada golaha wasiirada uu dib u magacaabi doono ee Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha la doortay markuu talada dalka la wareego isla markaasina ay ka wada tirsan yihiin isla xisbiga kulmiye oo ay ahayd qoriisku dhiib xisbiga kulmiye inuu mar labaad uu talada dalka uu ku guuleysto marka filashada dadku waa inta wasaaradda abiibka la hadlayo waxa ka mid ah wasaaradda madaxtooyada oo ahaa jirtay 7 sano ugu dambeeyay wasaaradda awood badan sida uu ka yeeli doono madaxweynaha cusub ee ma dooray iyadoo la filayo in la sheegayaba in wasaaraddaasi la baabi'in doono oo ay wasiir yeelan doonin sida uu ila xogogaal aanu ku hayno balse aanay rasmi oo si toosa aanay u ahayn wasaaradaha kale biibka waxa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda maaliyadda wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda gaashaandhigga ee wasaaradda warfaafinta ee meelaha biibka ah ayay ka mid yihiin wasaaradaha la filayo ee dhinaca awood qaybsiga ababa biibada gaarka ay u leeyihiin deegaanada Soomaaliland inta badan ay iska dhex arkaan ee inta badan deegaanada kala duwan laga soo xulo inay wasaaradaha biibka halkaasi ay inta badan kala qaataan bilka wasaaradahaasi u filayna iyo waliba waxyaabaha xiisaha leh wasiiradii hore bal soo celin doona yaa laga wada tegi doonaa intee leeg baa laga soo celin doonaa balaba babidba ba saddexba sidee bay noqon doontaa xisbiga kulmiye oo golihiisa wasiiradu la kulmiye ahaayeen golihiisa cusub ee wasiiraduna la filaya inay kulmiye noqdaan maxaa la kala yeeli doonaa wasiirro badan oo shaqeeya oo hal leh ayaa la filayaa inay noqon doonaan dadaalkoodii iyo hadhaankoodii inay ku dhisaan wasiirada cusub ee soo magacaabi doono Muuse Biixi Cabdi ho cable tv waxaad si toosa ugala socon doontaan haddii alle uu dareen maalinta berita munaasibada ka dhici doonta aqalka madaxtooyada idinkoo goobihii la iska jooga qof walbaaba gurigiisa ama goobtiisa shaqada uu iska joogo inuu live ugala socdo ho cable tv facebook ho cable tv youtube iyo ho cable tv televisionka sida tooska amraayada aad uga daawan doontaan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan iyadoo howladeenada ho cable laydii soo gudbi doona munaasibadaasi live-ka ah waa anigoo maxamed cabdi iliga oo idin ku dhaafiya iyo xabse iyo tiimka kale ho cable tv wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu